nndhacdo la yaable ayaa xalay fiidkii magaalada muqdisho ka dhacday wiil dhalinyaraha oo ku shaqaysta muuqaal duwista ayaa gurigiisa lagu dilay dil mindi loo adeegsaday sida qoyskiisu sheegay ninka dilka geystay iyo wiilka la dilayba waxaay isla casheeyeen xalay daqiiqado ka hor inta uusan falka dhicin waxaa kale uu qoysku sheegay in xataa wiilkooda intaan la dilin kohor uu markii horeba ka shakisnaa dilka saaxiibkiisa isagoo caruurtiisa ku macsalaameeyey markii uu baxayay inuusan soo noqon doonin dhacdadan la yaabkale ayaan muuqaalkan ku eegi doonaaye ugu horeen falooda bogaan xuseen xaaji xasan muuqaalkan alaagsaar sino sheer garee si soomaalida dhan uuu gaaro dhacdadan ayaa xalay fiidkii ka dhacday degmada waaberi ee gobolka banaadir marxuumka la dilay oo sagaal iyo soddon jir ahaa ayaa lagu magacaabaa abuukar mukhtaar abuukar waxa uu ahaa muuqaal duube ka shaqeeya mid kamid a ti fiyada dalka gaar ahaan magaalada muqdisho xalay markii uu falka dhacayy waxa uu ku sugnaa gurigiisa sida qoysku sheegay abuukar waxaay wada casheeyeen intaan la dilin kahor ninka dili raba oo ay ahaayeen saaxibo dhow casho kadib ninka dilka geystay ayaa mobilka ka qaatay abuukar inta uu dilin kahor kadibna waxa uu aaday banaanka guriga inta uu moobilka doonan kahor ayuu caruurtiisa macsalaameeyey abuukar isagoo u sheegay inuu soo noqon doonin oo la dili rabo abuukar sida qoyskiisu sheegay waxaa xurguf horay kala dhexeysay ninka saaxiibkiisa ah oo xalay dilay ninka abuukar dilay ayaa cabsanaa waxauuna ahaa dhalinyarada maandooriyaha isticmaasha qoyskiisa ayaa faafaahiyey maanta sida wiilkooda abuukar loo dilay xalay waxaa dhacday inuu gurigiisa tago oo markaas inuu ila casheeyo oo baxay oo guriga oo aaday

wuu ka soo tegay waa kasoo daba orday su usoo orda anu i yimid warisemiahaa mobeylkeygi waala qaatyaakaa qaata bashaar fara badnaaiga qaata o mobel hadi lama weynaye subad waagahanoo bar cidiis loo tagaa iska dhaaf iyo cunugiisa sooaa ab a jeef dheer usod aala dila laa shaki waaye iscafino iska baxay an waa soo baxay